Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa ka hadlay dil magaalada Hargeysa loogu geystay Nasteexa Ismaaciil. Waxana afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland uu sheegay in dilkaasi ciddii geysatay ay gacanta ku hayaan isla markaana ay maxkamadda geyn doonaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa sheegay in dadka barobagandaha ka wada Facebook-ga iyo sidoo kale bulshada ay marahabaabinta u wadaan inay ka feejignaadaan. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11-aad goorey saacadda ahayd 11-kii habeenimo gacan ku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Waqtigaas guri uu ka maqnaa hase yeeshee waxaad joogtay marxumada loo jiray Allah naxariiste Nasteexo Ismaaciil Aadan ina xabiibo Xasan shay la tijir ah gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay way ka furtay kadib la gacan ku dhiglo markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay laba jeer kaga dhuftay qadaadka dhulka ayuu ku dhacday gabadhaasi isla goobtay ku dhimatay Allah naxariiste wuu ka soo baxay guriga jeliis ka soo baxay wuxuu tegay guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljano oo ay leedahay gobolada Carbeley. Gacan ku dhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay Hinaasi maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexay labada marxumada isaga wuxuu taleefankiiba iga qaban weyday mashquul bay ka dhigtay buu yidhi taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkii la qaadka dabka kaga dhuftay laba jeer Allahu naxariiste. Markuu falkaasi dhacay ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii u deganaa gacan ku dhigluhu waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriyo kale u haystay garankiisii oo dhiigle waxaa keenay xarunta CID-da waxaa lagu sameeyey baaris aad iyo aad u qoto dheerle. Markay booliisku baareen faashkii oo dhiigle markay arkeen garankiisii oo dhiigle gacan ku dhigle aad baa loo weydiiyey waxaanu qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi isagoo miirkiisa iimaankiisa qaba oo aan cidda khasbin waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qabaartiga sisteed xilkaa ku qaabta si uu rakaca ayuu gabadhaasi dilay Allahu naxariiste. Gacan ku dhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa hadii ilaahay yiraahdo maxkamadda iyo xeelanaynta awoodda u leh qaadista dambigaasi. Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha barobogaada ina fidiyaan ilaahay wax aan jirin sheegaan maaha wax intay wax aan jirin sheegaan ay baryihii bulshada ku faafiyeen waxyaaba barobogaada ah oo ceebeen ah oo ah been aan sireynaato lahayn waxa weeye booliiska in laga warsigo intay wax baadhayaan laakiin booliiska aan baadhista dhammaystirin in ay barobogaada iska fidiyaan waxaasoo kale waa dembi wax loo dul qaadan kara maaha. Cidiida been lagu qabtana waxa weeye waa lagu qaadayaa waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaas oo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya beej xaraan ah oo aanay ciidanka booliiska lahayn beejkaas oo lasoo dhigayo waxyaaba laga iqsoodo oo aanay ciidanka booliiska sameynin. Dadweynaha ku qorin waxaa leenahay war beejkaas waxbaa ku qorin waa been annagana ma khuseeyo shaqo kuma lihin beeska saxda ah ee ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa beeska uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jacsala ay tigta madawsaar tahay kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliisku ku shaqeeyaan ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto beeska ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Soomaaliland ee aan jecelahay ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya ee booliiska wixii dhacaa u soo sheega waxaan leenahay war ka fogaada beeska kale هذه تشير سوقريه وحاجرين محمد فارح بلاي تلفزيون كسهن هرجيسه.